hal iska guutada 50-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgal ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wariyaheena Maxamed Khadar Social ayaa warbixintan inay ogeeyay. Taliyaha guutada 50-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, General Ahmed Maxamed Tradish, oo baxda Wardoonka la hadlay ayaa sheegay in ay bilaabeen howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, taas oo laga saarayo deegaanada hoostaga degmada Caalbuur ee gobolka Galgaduud. General Tradish ayaa dhanka kale sheegay in ay fulinayaan amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ahaa in duulaan lagu qaado kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, ayna ciidanka guutada 50-aad guulo ka gaareen dagaallo ay la galeen maleeshiyada Al-Shabaab. Arrintani waa arrin awal dagaalku waan ku jirnay oo howlgalladu waa socdeen. Baafda madaxweynaha na maxaan ku irahdaa aad ayaan ugu diyaar garownay. Awalna howlgallo badanaan sameynay waana sameynaynay guutada 50-aad oo difaaceeda aageeda difaac uu yahay xadka saddexda gobol shabeellada dhexe Hiiraan iyo Galgaduud. Difaacyadeeda ugu shisheeyana ay yihiin ilaa Bood, ilaa iyo Muusegeel, ilaa maxaan ku yidhaahdaa Ceelgorof meesha la yidhaahdo, ilaa iyo maxaan ku yidhaahdaa Ceelxero. Shaqadaasna aada iyo aada ay u socotaa. Guutadu waxay howlgallada ka sameynaysay ilaa iyo Muqoqori, ilaa Ceel Cali Axmed, deegaanadaas oo dhan shaqadeeday ahayd. Hawshaasna aad ay u qabatay runtii. Waxaanan ognahay Al-Shabaab nimanka la yidhaahdo. Waxaa hadda aagageenaa ku jira wax hadda saa u sii weyn maahan. Ciidamaduna mar walba ayay maxaan ku yidhaahdaa shaqadooda ka qabsadaan oo guutada 50-aad ay hawsheeda ka qabsataa. Waa niman uun hadda u soo jeestay shacabka inay dhacaan oo ariga yarkaa oo naqaas yaroo Ilaahay siiyey xoogaa ku soo noqday nafaqadii ay dhiiggu ugu soo noqday ay ka dhacaan. Taasna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan guutada 50-aad qaybta 20-aad shaqo fiican ay ka qabatay, waana seefgaraysay aaggaasoo dhan. Shacabka oo deegaanka deggan dhammaantoodna waxay ku naaloodaan nabadgelyo ayay ku daaqaan. Al-Shabaabna maxaan ku yidhaahdaa hadda meeshaani kama dhowo. Waxaan haddana sii ayidnoon aad iyo aad usii ayidnay unana sii diyaarsannahay waajibaadyadii ka soo baxay iyo amradii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasna waa u diyaar garownay. Awalna waa dhimanaynay, waa dhaawacmaynay, haddana waa dhimanaynaa, waa dhaawacmaynaa. Waxaa muhiim ah inaan u aarno shacabkeenni lagu laayay sida gardarrada ah, maxaan ku yidhaahdaa qaraxyada lagu baabi'iyey xamar 14 Oktoobar iyo 28 Oktoobar iyo kuwii ka horreeyeba, hadduu Ilaahay awoodda loo ogolaadana Al-Shabaab dalkan ma ku sii jiri doono mar. Haddii maxaan ku yidhaahdaa dowladdeennii, madaxweynaheennii, ciidamadeennii, shacabkeennii gacmaha isqabsamay, arrintaasi waxay guul u tahay shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan iyo guud ahaan gobolka aan hadda aan degannahay oo geeska Afrika. Maxamed Qadir Cabdulle, Somali KWL TV, Beledweyne.